هاي صومالي وين وائد السلامي؟ وائد السلامي محلها واختي الدم بواي، لكن محلها وكو قصبنا عوضنا ماشي نصوف ليستو ساعد وحواي سدع ساع صدن اي تضب الدقيقة وحواي سدع ساعة داك سنين وحواي محلها 9 o'clock صدن اي تضب الدقيقة واي سويدن وهبينك وائد السلامي كل جين وائد السلامي صومالوين ملك استوجوكتين مسلم إيو مسيحي إيو صومالي قنيس إيو كل جين وائد السلامي إن محار لها ما أنت بحواي فالنتاينز واي محار لها ما أنت جعلك وما هتسنتهين كل جين دتك محار لها في وراء إيسو دري كو إيسو وعي هذا أمه هتسنتهين كل جين إلهي هايدن بركيه إن محال لها مين مقشين سفة عن مين مقشين هذا المقلينين سوشيال وامقشين أملينا إن محال لها ولا عليه سدى حد أكتهين مع المهان أقدر وحكم مشغول سناي سومالي أكون مشغول سناي سومالي أريمها كده عاية وحياها كده عاية سومالي هذا ما أنت وحيسو جارتي إن أرين كلا تودا ما أنت يسو جارتي oo maxaa dhaha Soomaaliye dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasto u dhalatay wa ina ahaatid maxaa dhaha indhahaad ina furtid iyo dhagahaad ina furtid waaye yaani waxa dhacayso sheeko cajaib ah haddii waxa soo gaaday aniga in maxaa yiraada in maxaa yiraada dadka Somaliland isku sheega oo dad u dirsaday maxaal dhaha dawladda dhexe oo Muqdisho in maxaal yiraahda ee dekada berbero in maxaal yiraahda laga ijaaray imaraadka aa laga ijaaray dekada meel dhan ee ooteen waana loo saxiixay dad dawladda loo dirsaday aa u saxiixay dawladda Muqdisho fadhiiso ay u dirsadeen dad Soomaaliland oo ugu jira maanta waxa way Xasan Sheekh yaa dawladdiisa siyaasada maashan la sameeyay siyaasad xun oo aad u falxuna aa la sameeyay aad sheeko u falxun ee sameeyay maxaa dhaan nimanka isku wacaayo Soomaaliland ma jirto horta ko maxaa yiraahd ninka la dhaho Axmed Maxamed Siliano magac ajaayib waaye magaciisa ani qalo oo igu soo dhahay ninkaas hadda ka hor ah waxaan ka sameynayaa SA waxaan ka sameynayaa ka qoraya jabhadaha Soomaaliya ee sida qaranka Soomaaliya loo dumiyay magaciisa waa xasuusta hadda markii lay dhahay ninkaas ah xukunka ku fadhiyo oo Hargeysa fadhiyo oo maxaa yiraahdaa 10 sano soo dambeysa ninkaas ah fadhiyo wallaah aniga maxaa yiraahda saacadaha madaxeega saas u garaacmay noo dag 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 Axmed Maxamed Siliano alaha ninkaas waa ninkii maxaa yiraahda 80-meeyadii ka ahaay wasiirka ganacsashada wasiirka ganacsiga Soomaaliya qora Soomaaliya qora sheekadaaneeyto wasiirka ganacsashada oo Maxamed Siyaad Barre u ahaa waa ninka Maxamed Siyaad Barre jagadaas xoog gale u dhiibay oo haddana Siyaad Barre ku soo jeestay Hunguri kaliya aan Siyaad Barre ku kiciyay oo Siyaad Barre maxaal yiraahdaa ku qaaday maxaal yiraahdaa weerar oo jabhadda SNM la dhaho SNM qora hadalkayga ninkaas waa nin 100 sano ku socdo waa nin ka maxaal yiraahdaa waa kaaba weyn oo kaabaladr ma ka siisiin waxa waaye mafia waaye ninkaas anigana waxaan ku dhihi lahaa hadda videogeyga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Siliano kibirka waa lagu kufaa waa lagu kala jabaayay Soomaali tiraada Soomaali waxay tiraada kibirka waa lagu kufaa waana lagu kala jabaa ninka waxa waaye dadka sideetan ninka aasaasay jabhadan London uu ku aasaasay 82
intee waay 82 intee waay bal maxaa fadhiisii xukun hadda oo fadhiya 100 sano ku socdo oo laclac waay oo xataa wuxuu dhahay uusan ogeyn waa robot Mugabe oo kale tot waa dictator waay ninkaas dawladdiisa aniga waxaan idin leeyahay Siliano iyo xulafadiino dhan waxa idin leeyahay Soomaali man hina dhahdeen magaca Soomaaliya waa in karteen ma kasteen magaca Soomaaliya waa in karteen waxa tiradeen Soomaali man hin Soomaali lambaana la yiraahda inta marka timaadiina Soomaaliya wax ku raadsanaysiin Soomaali ah wax lagu raadsada magaceeda ha Soomaali man hin ay Soomaali man hin ay Soomaali man hin ay darisaanahay Soomaali Soomaaliland ee Soomaaliya waa kala go shaqo isku malihin firya aan qofka dadka saasameynaa ninka saasameynaa ani hadda shacabka kama hadlay shacabka oo maxaa liirada oo ka dhashtay reer isaaq aniga shacabka kama hadlay aniga dawladda ka hadlay shacabka iyo dawladda hal kala qaybiyo ninkan waa ninka dadka maskaxda ka dhaqay oo xaasidnimada galiyay oo dhahay maxaa liirada reer koofuraan xasuuqeen ee maxaa liirada hawiyan xasuuqay daroodan xasuuqay bla bla qabyaalada ninka lafaha ee ka gashay oo Soomaalida reer waqooyi Soomaali Hargeysa joogta maanta iyo berbera iyo meel kasta dadka sumeynaya waa ninkan oo maxaa liirada hate speech meel kasta ku hayo Soomaaliya Soomaaliya sababta u geysan maxay tahay dawladda oo maxaa liirada Xasan Sheekh sababta u geysan maxay tahay waxa u geey waxa waa saxiixka ay ka rabeen fiiri warkeegaya saxiix qalinka in loo saxiixo sababta dawladaha Xasan Sheekh ka horay meel gaar ah ayeen wax ay saxiixayaan waxba kama jirto sababta waxa waa qof meel gaar dawladda waxay qaban kartaa ma jirto dawladda laakiin Xasan Sheekh waa dawlad saxa Soomaaliya is ilaaliya hadda dawladda imaaneyso ilaahay kuma hadinayna farmaajo in uu maxaali raada uu yahay nin daacad Soomaali u ahaanay ilaahan ka baryeyna Soomaalidu saasay ku doortay inuu nin daacad yahay oo dad wadankooda jecel inay yihiin dadka hadda loo doortay laakiin nimankan la dhahay anaka nama rabna ma rabna Soomaali maxaa geey baarlamaanka Soomaalida aniga su'aasha san weydiina Soomaali reer koofur hadaan anaka maxaa banaadir geeyay ninkan iyo dadkiisa xulafadiisa maxaa banaadir geeyay waxa geey ku sheegay ani saxiixay rabaan in loo saxiixo imaraadka waxay ka dhigteen meel hadda diyaaradaha dagaalka base oo military laga dhigtay galkacyo galkacyo ma aha maxaa liirada xebta meesha waqooyi hadda Soomaaliland ay dhahayaan berbero berbero weligeed waxay ahayd meel militariga talyaaniga u ahayd militariga meel oo base military ah dadka hadle ninkaani Siliano dadka hadlana halbowlaha oo ku dhuftaa cajalada idin daara fiiri maxaa liirada horto yaani anuu waxaan la yaabanahay dadka xaasidnimada ku jirto ee Soomaali naceebka Soomaali ma rabna lagu leeyahay 24 saac Soomaali ma rabno waa go'nay Soomaali la Soomaali la leedan mar Soomaali delusional la leedan dhaha delusional la tahay Ahmed Maxamed Siliano iyo xurufadiisa waxaa tihiin delusional dad waxa tihiin waalan waa ogtahay inaadan go'i karinin oo wax adduunyada ku aqoonsanayo qabiil qaran ma naqdo dawlad maxaa liirada qabiil daadihinayo oo qabyaalad daadihinayso dawlad ma naqato adduunyada waxaa jira sharci ani hadda adaan diritta kuula hadlaa jaale adaan diritta kuula hadlaa iyo dadka adiga ku ag fadhiyo adiga waxa kale ogtahay ma lehe oliyada iyo biyaha isku darta fajista waxa tahay ka baladir midku ugu weyn ka baladir ka marti filimaanta ku jira laadir moogina ay fahmaysiin laadir waxa waaye filim nin ku jira oo mafiyada ah waa godfather ka baladir atahay waa ogtahay dadka beenta u sheegin xaasidnimada u sheegina waana la rusheeyay diyaaradan ugu la rusheeyay kanaan adinka walaalayaalo bal ii sheeg aniga Soomaali jabhadaha Soomaaliya jabhadaha qabiil walba jabhad intuu sameystay siyaad bar ku duuleen naqdad waxaa jira tusbax wato oo geed hoos fadhiyo oo Ilaahay baryaaye ha
ما قبيل وحاجرة تصبح عندها قاتن إلهي بريا جيت هوس فدير أو ملائكة مايا ويرا راقاتين ديكتاتر كقلد كأوسمي حسوقتان كدك أو حسوقي محالي رادا الشعب كصومالية دا إلا حد إيديني سين أنك الشعب كهدانا رير كوفر محاكا سمينة محاكا سمينة دك محاكا سمينة شعب كإذن موير نهرت كوينة فهمتين واي ماشان دولة ديكتاتر ماشي السبل وورا كدعي دقال سوكيا كدعي جبهات كستوسيات برا ويرري دتك كول ويرري ما جرتينك اي هاور قدرت دتك لده محالي رادا ما جرتينك هو يوين كود اني ومخلي جروحي كشي كي جرين محالي رادا العيالة شود اللي سمي ها اسبوع سي اسعدين سي تمان سي دورك اسعد مركي عيلش ايمادين بيه كعبل هاين بيه انت عبين كل انت سنت الماء يا هوان يا حوله وح كسته ايوه هوي مجرتان هو اوردي سو ميل وح كاخر ناس محالي رادا وانا الحسوق يا وادي رادا نقول جرام وانا الحسوق واو اسلقوني سين كل انت شرط 60 انت شر انت 60 يورب انت اسكت مادين اسلو اوينيس نولد سومالي لان توني سيدل دي ماي بابا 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 على كان كرك انا كل لنا ودن كان هدو اله يرادو وحاسيت محل يرادا هيت سبيش كاس اهيزين المير يرا انا محارك فيلين هوي سومالي او سومالي لان شيغن المير يرا فديو كودر اويني كودل اويني ده سازو وانا الكاميرا ده ولا وين انا دميان أنك وحبا إذن كما دمينين وحا دمينين مجرد الشعبان هاي شعبك محالي ما أنت الدنبي قورتك كساريس الشعبك ذاتك داروتك شابت أما هوية شابت أما رحمر أما ركوفرو وح أنك الشعبك إذن كسمينين مجردو ذات ولا لينا إذن ولي دي وإذن جعلان سديتني سديت دمرك سوق حدين أو حمر إماتين قف بنانك إذن كو أوضي مجرتو حمر سوق رحقشين بنادر سوق رحقشين وكش قيسني سن وكون أولن ولا لهنا إهدي ولقي وحمق لجردت كرا رقويقة دات في عن واي دات باري واي دات فرفرون واي دات قصو البدن ومركة هاتلاين ولقي سجر ساسا ولقي سجر قصو المركة هاتلاين شع تربضن دات فرفرون واي ساسا إذن كو أقانا أنا ساسا إذن كو مقل جري ما أنت دات أنا أركا دات كاس وكل الدوين dad waxaatiin maxaal yiraahdaa xaasidnimo ninkaan waaye ninkaan ii xulfadiisa ah xaasidnimo maxaal yiraahdaa wadnihiina ka buuxisay ana waxa la dhilaa dhalinyarada daatiin oo u dhalateen reer Ishaaq soo ogaada taariikhda ninka meesha idin fadhiyo oo Robert Mugabe oo meesha fadhiyo soo ogaada taariikhdiisa marka maalin kasta marka la dhawaana dhameeyseen idin commitmentni idin marabno ahadana أهدنا أنت مركا دبلها إماتين صومالي أسكو ديبيسين صومالي كوفرا أسكو ديبيسين باسا بور مركا ربتين ماشا على قبلوك كسرينيها أنت بابور وقالتين حجك مركا آديسين حجك مركا آديسين ماشا على قبلوك كسرينيها وحدودك إيردين كلو وأذنك حريقتين أقودونا باسا بور يا دين دي باسا بور ليدن كما ديسانين ليدن محسابنين تاس باسا بور أقودونتين بقولك باللباتن aad daqaalaha Soomaaliya 20 aan leedin kasiya oo lacagta Soomaaliya ah daqaalaha soo galo waa kana siiniyana ku fadhiyo Ahmed Maxamed ku fadhiyo odagaas boqolki jiro iyo dadka garbaha ka haya ma aragtay aan ku fadhiyo waa lacagteena waa Soomaaliya ka imaad maxaa u qaadanay damirta adiga damirta siyaa ku siiye damirtas inta ka keenta aan ku qaadanaysi lacagta Soomaaliya ah magaca Soomaaliya ah Soomaaliyana Soomaaliya la jale Soomaaliya hadar rabin ka dhaxbax mid kale oo afar labaatan iyo lix sano wadankiina dhisaneysan anaka dhibaato ku jirnay maxaa leeyahay dawlad dagaal lagu jira labaatan iyo lix sano asku dayaysan inaad go'diin waa u go'weysan waa adduun idin aqoonsaweysan ii sheega ma idin sheega waa adduun idin aqoonsaweysan horta ko dadka haday go'ayaan si sharaf ah lagu go'a علن لما سمستو لما دهو علمين صومالي منهن صومالي كميد منهن صومالي لان وودن قونية صومالين وودن قونية علمين إنا حاسد نما مسكح دهو قرتين نقبيارات مسكح دهو قرتين نعان ددك كلاتون ماها وإنا سكتت انت هذا علن عربي كو قرن يو أصومالي حتى كو قرنين مالسو استاكتين إنا سكتت واجعل سك أنا السببتا كو وحسن كو شاقينين دا
dadka u taliyo ninkan Siliano dadka u taliyo wuxuu idin sheegaynaa idin sheega ninkan waa ogyaanin wasiirka dhaqaalaha Soomaaliya siyaad bar u soo haajiray waa siyaasadda uu ogyahay inuu go'i karin waa ogyahay go'itaan habarta ee ka taan ku dhawayaan habarta maart ama habarta sarir leeg fuule inta aroostid maya wadaad habarta ku aroosinaa ma jiro waa maya habarta ee ka tahay anaan ku sheegay sababta habarta ka tahay wadan hadii ay kala go'aayaan dad isku jinsiyad ah isku diin ah hadii kala go'aayaan horta koow waa in dadka areyadaas kula degan adiga meesha aad degan tahay deegaanka aad degan tahay reer Isxaaq dad tiin oo adinka kaliya reer Isxaaq leedahay waa go'ina hadda deegaankiina waa in ay idin ogolaadaan go'itaanka koow dadka dhan maxaa la yiraahdaa awdal gobolka awdal la dhaho awdal oo dhan inay dhahaan waayo waa idin la go'eynaa waxaa degan maxaa la yiraahdaa gudubiirsi aad degan warsangeli aad degan dhulbahanta aad degan jaale waxaa tihiin minority aad tihiin meeshaas ma fahamta saddex qabiil oo soomaaliya aad degan ma fahamta oo isku deegaan tihiin adigu hargeysa u badnaa u berberana u badnaa hadaa rabtiin laakiin qabiila soomaaliya oo wadaniyiin oo dadka daraawiishta saacidaayo oo sayidki saacidaayo ma fahamte wadaniyaala degan meeshaas iska ilow inaad dhulbahanta ku raaco iska ilow dadka ma maxaa yiraahdaa ma afduube wariyaa dadka ka balaadiriyo ma dadka afduube ma waxa afduube saddexdaas qabiil oo kula degan meeshaas ma afduube ani waa ka saaya maxaa la yiraahdaa maalin kastaan taariikhda soomaalida swedishka uga sheekeeya iyo dhibaatadana haysato iyo waxa waay soomaaliya u degi la'dahay waa ka saa ani taariikhdaada waa tanaha jaalle agtaahayaani ana sa